بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن قدومية آدياد أياد ما سنتهاي وربحنتا كوبان هؤلاء قلاها الشعبية وسوق بصومي ينتهرتها الله هدبا سي كوبان أديسي سي آدياد أياد وما سنتهاي عربا إن عن مركلة عن أمهات عليو قلاها الشعبكة فرصدا أي إسيان إن عن هر إماذو oo aniguna aan warbixin ka siiyo xaaladda guud ee dalka in badan oo kamid ah anigu og inay la socdaan haddana howlo gaar ah ay ku mashquulsan yihiin marka maadaama aniga guud ahaan aan kor ka eegayo hawsha bal xaaladda guud si kooban meesha ay marayso waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadaaladii faraha badnaa ee bariyay dhaweeto la soo galay ee ku saabsanaa arrimihii ama xagga sharci dejinta ahaa ee lagu ansixiyay sharciyadii muhiimka ahaa ee baarlamaanka uu ansixiyay oo gudoomiye hadda aad tirinaysa tiradooda laguna wado hawsha kuwa kale badanna lagu ansixinayo iyo go'aanka goluhu uu ku gaaray waqtiga inta hartay in la bixiyo juhdi dheeri ah si howlaha hor yaala dawladda Soomaaliya guud ahaan inta ugu badan ee suurtagalka ah meel loo soo gaarsiiyo golaha shacbiga guulo waaweyn ayuu ka soo gaaray arrimaha sharci dejinta waxyaabihii noo qabsoomay ee suurtagalay aad iyo aad ayay u fara badan yihiin aad iyo aadna muhiim ayay u ahaayeen laakiin haddana waxaan noo dhiman inaan sii hiigsano oo aan dadejino oo inta ugu badan aan sameyn dhammaan shuruucda dalka waa wada muhiim sharci aan muhiim ahayn lamaba sameyn lahayn mana jiri lahayn laakiin haddana markii sharciyada sameyntooda ama hindisayaashooda hor yaalaan ay farabataan inaan kala xulanno oo kee la hormarina kee lagu xijina in la yiraahdo hortabiski iyo shintriska hadda aad ka hadlaysay waaye waana arrin aad iyo aad muhiim u ah sharciyada muhiimka aad iyo aad u ah oo anaguna howlo badan oo qabsoomi lahaay oo caqabad ugu jirto mujtamaca Soomaaliga ana maanta uu dareemayo howlahaasi in baahi degdeg ah loo qabo in reformkoodii ama hagaajintoodii ama muxuu ahaay dhameystirkoodii la qabta waxa kamid ah sharciga adeega garsoorka oo systemkeena garsoorka ah ee jira ee ka yimiday xilligii ku meel gaarka ay ka yimiday inaan waafajino duruufaha cusub ee dalka maanta ka jira iyo nidaamka ummadda u balqaadna ee ahay garsoor madax bannaan oo sharci ku saleysan in aan maxaa sameeyno ummadda u dhaxeeyo sharcigii waa la soo sameeyay lagu dhisayay garsoorka baarlamaanka soo ansixiyay wasaaradii ay khusaysanay ayadoo raacay sharcigaas ay iyo xukuumadaba ay soo mareen wadiiqadii ku habboonayd intii marka noo suurtagal ahayd oo la qaban karay waa soo qabanay inta dhimanna waan qaban doonaa sharcigaasi aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay sharciga la dagaalanka argagixisada waa laga yaabaa dadka qaarkiis magacaasi in ay u arkaan magac sax ah inaanu ahayn laakiin muhiim nooma aha magaca loo bixinayo loo bixiyo laakiin nidaam sharciyeed iyo awood sharciyeed oo maxaan ku yiraahdaa hay'adaha garsoorku ay haystaan oo hay'adaha amnigu ay haystaan oo sharci dugsan oo dagaalkaas aan ku jirna ee cadawgaas aad u ballaaran aan la dagaalamayna lagu la dagaalamo si sharciyeysan waa loo baahan yahay wax badan oo arrimaheena amniga iyo dagaalka noocaas dib u dhac oo ku jiray waxa sabab u ah in qaanuunkii lagu la dagaalamayay dambiilayaasha noocaas ah iyo nidaamkii xeereed ee xeerinayay sida ay u dhaqmayaan hay'adaha ku jira dagaalkaasi ama hay'adaha ka shaqeynaya wixii dabrayay oo xeerinayay iyo wixii awood siinay wax u ogolaanayay intaba way naga dhiman yihiin inta sharcigaasi u dhiman yahay waxaan rabaa golaha shacbiga sharafta leh inaan u sheego dad badan oo qaali ah ayaa argagixisadu naga dishay muddadii aan soo dhaafnay shacbi badan oo aan dambi lahaynna dhibaato gaartay laakiin haddana hay'adaha amniga iyo dawladda guud ahaanteedba hay'adaheeda inkastoo dadaal aan caadi ahayn iyo duruufo aan caadi ahayn lagu dadaalay
laakiin haddana maqnaanshaha sharcigaasi wax badan oo badan oo la maqan yahay maqnaanshaha sharcigaasi wuxuu nagala maqan yahay kaalmo caalami aan heli lahayn uu nagala maqan yahay lianna dagaalka noocaan ah dagaalka oo caadi ama dagaal khaas oo gaar ah waaye taba gaara iyo aaliyaad gaar oo loo adeegsado leeyahay tabihii iyo aaliyaadkii waxa caqabad noogu noqday sharcigaas ma qabtiin awgood in lagu siin waayo gargaarka ama kaalmadii aan u baahnayn inaan ku heli weyn qalab badan oo dalbanay oo la keenay inuu yaalo oo nalooga haayo lagu wareejin laayay sharciga muxuu ahay wali idinka maqan aad iyo aad ayaan baarlamaanka federaalka uga codsanayaa sharcigaasi in la dardargeliyo lana meel mariyo sharciga hal la akhriyo wixii dadka Soomaaliyeed xadgudub ku ah wixii aan habboonayn wixii qaanuun kale dalka ka jira xadgudub ku ah wixii haybada iyo sharafta iyo karaamada ummadda iyo dalka dawladnimada muxuu ahay dib ku ah hal laga bixiyo hal la akhriyo wixii aan ku habboonayn duruufaheena maanta dadkeena ay ku sugan yihiin waa laga reebaa waxa leeyahay kan maanta maalintiisa ma ah kii meeshii bedel u baan hal la bedelo meeshii muxuu wax ka maqan lagu kordhiyo wax ku zaa'id haday ku jiraan ha laga reebo laakiin aad iyo aad waxaan hoos ugu xariiqayaa sharcigaasi in uu hay'adaheena amniga iyo garsoorka gacmaha inay ka xiran yihiin meelo badan oo dagaalka ay ka geli kareen inay gacmaha ka xiran yihiin qof hal gacan laga xiray oo hal gacan ku dagaalan la yiri oo kale inay muxuu ahay ay la mid yihiin muhiimadda sharcigu uu leeyahay waa midaas qaanuunka maanta ka jiraay ninka maxaan ku yiraahdaa argagixisada ah boqolka qofood ee Soomaalida abriyada ah ee meel jooga dilayo maanta waxaan ku qaadnaa qaanuunka lagu qaado ninka tooray qof ku dhufto qaanuunka loo cuskada asigan intaan ka ahayn sharciyada islaamka iyo aayaadka quraanka kariimka ah ee lagu dabaqo xukunkaas meesha maxkamadu wali ay ka nool yihiin waa halkaas maxkamadaha gaarka ee qaada maxaan ku yiraahdaa dunuubta argagixisada marka sharcigaasi waa aad iyo aad ayaan hoos ugu xariiqayaa baarlamaanka federaalka inuu muhiimad saaro inkastoo shuruucdu dhan ay wada muhiim yihiin soo haray sharciga isgaarsiinta مثلا soo qaadanaya shuruucda kulli waa muhiim sharciga isgaarsiinta aad iyo aad u muhiim loogu yahay wuxuu daafacayaa oo ilaalinayaa danaha shirkadaha isgaarsiinta wuxuu ku waajibinayaa xuquuqda wadankan iyo ummadan ay ku leedahay wuxuu ka ilaalinayaa in dibadda inta looga soo duulo wax badan maxaan ku raahdaa lagu joor furo ama la waxeeyo wuxuu ka ilaalinayaa hay'adaha dawladda iyo saraakiisha dawladdu in ay siday doonaan ula dhaqmaan oo ay abuse gareeyaan oo ka ilaalinaya dhinac kastaba waajibaadka iyo xuquuqda ayuu qeexaya waan hadii asaguna sidoo kale sharci kasta adika ayaa la idin hor keenay waxa la idin hor keenay maadaama wakiiladii shacabka aad tihiin wixii dib ku ah shacabka inaad ka saartaan ka ilaalisaan wixii maxaan ku yiraahdaa shacabka u dan ah oo ka maqan aad ku dartaan oo aad dhahdaan waxaana ka maqan ha lagu daro sharcigaas isaguna sidoo kale ayaan hoosta ka xariiqi lahaa golaha shacabka sharafta badan in ay asaguna ay il gaar siiyaan oo ay hoos ay dadajiyaan intii la dadaji karo muddo dheer ayuu nala yaalaa sharcigaas sharciga lagu dhisay maxkamadda dastuuriga waa muhiim dalka iyo dadka iyo dastuurka iyo wax dhamay muhiim u tahay isqabqabsi badan qof walba sidoo doono oo dastuurka uu sharaxdo qof walba sidoo doono iyo meesha uu doono kala dhaco waxa soo dhan ayaan kaga badbaadayna siyaasadda dalka ma dhismi karto mana hagaagi karto haddii aanay jirin cid awood sharci u leh in ay turjumto dastuurka ay dhahdo maya saan ma ahna waa sida oo kama dambeys uu yahay muxuu ahay hadalkeeda iyo go'aankeeda uu kama dambeys marka maxkamadda dastuuriga ayaduna waxay kamid tahay waxyaabaha aad iyo aad muhiimka noogu ah guddiga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka laba muhiimadood oo waaweyn oo guddigan leeyahay guddi ahaantiisa jiritaankiisu muhiim u yahay cid madax bannaan oo xuquuqda dadka muwaadiniinta Soomaalida iyo bini aadamka kale ee Soomaaliya joogan xataa Soomaaligaba aan ahayn xuquuqdooda asaasiga ah bini aadamnimo cid ilaaliso oo ka madax bannaan hay'adaha kale ee faraha badan ee dawladda waa loo baahan yahay waa muhiimadaas waa leeyahay guddiga muhiimadda kale uu leeyahay waxay tahay waxa uu qayb ka yahay dhismaha adeega garsoorka oo qayb ka yahay oo afarta xubnood
oo xafiiska ay joogaan awgood adeega garsoorka uga mid noqonayay oo ka mid yahay muxuu ahay gudoomiyihiisa marka ilaa guddigan la dhiso oo guddiga structure-kiisa uu dhismaay guddigeena adeega garsoorka wuxuu baa ka dhiman laakiin uu sii shaqeyn karaa guddiga adeega garsoorka marka muhiimadaas labadaas muhiimadood ayuu guddigan inoo leeyahay asagana in lagu daro ayaan soo jeedinayaa kuwa hortabinta leh oo maxaan ku iraadaa muhiimada la saarayo winahaasa ka mid ah maxkamadda dastuurka iyo guddiga adeega garsoorka labaduba waxay muhiim u waxaan leeyahay guddiga madaxa bannaan guddiga adeega garsoorka ayay muhiim u yihiin dhismihiisa iyo shaqayntiisa afartii xafiis oo xafiis ahaan guddiga uga mid noqonaya laba waa jirtaa labadii kalena waa kuwaana waxaa la ii sheegay in xoogaa ay doodo ka jirta arrinta ku saabsan garyaqaanka guud iyo xeer ilaaliyaha guud iyo qaabkiisa laakiin waxaan qabaa mushkiladda labadaas xafiis ka dhex jirtaahi waa mushkilad labada xafiis ka dhex jirta oo in la kala qeexo oo la kala cadeeyo u baahan laakiin inay caqabad ku noqoto ma aha sameynta guddiga adeega garsoorka labada hal qof waaye waxa labadaas xafiis isku haystaan oo guddiga adeega garsoorka ka mid noqon karo xeer ilaaliyaha guud garyaqaanka guud dastuurka kansaana ku qoran waxaasi horta waxyaabihii maxkamadda dastuurka ay naga xalli lahayd waaye laakiin haddii aanay jirin annaga siyaabo badan oo kale u xalli karnaa jirna waa xallinaynaa laakiin macnaheedu ma aha in xafiiskaasi xoogaa mugdi iyo madmadow ka jira awgeed golihii adeega garsoorka ma socon karaan maaha sideedabana dadka waa dad xafiisyada ay joogaan guddiga uga mid noqonaya maanta uu ka mid yahay berri xafiiskaas qofkii jooga muxuu ahay wiil iyo gabar ayaa ka mid noqonaya xafiiska ku jooga ex official waxa afka qalaad lagu yiraahdo ku jooga ma aha muxuu ahay laakiin shantan xubnood oo kale waa shanta xubnood oo kale oo maxaan ku raadaay baarlamaanku muhiimadiisa ansixintiisa ee la keenayo oo maxaan ku raad ku salaysanna shan maadaama iyo qaabka ay ku salaysiin waad garanaysaan marka xafiisyadii way jiraan haddii xeer ilaalintu ay tahay mid ka qayb galaysan xeer ilaaliyihii guud waa jooga haddii ay noqoto inuu garyaqaanka guud yahayna garyaqaanka guud waa jooga kala saaristooda iyo sameynta guddiga adeega garsoorka waxaan qabaa yaana isaga keen xidhmin aan kala hagaajino aanan waxayna waan leenahay awoodii iyo micnihii iyo sidii aan ku kala habaysan karnay arrintaas ayadana waxaan rabaa inaan mar kale hoosta ka xariiqo kuwaas waxaan u soo qaaday mithaal ahaanan u soo qaaday laakiin sharciyadu dhammaan waa muhiim waana badan yihiin aad iyo aad ayaan idinkugu bogaadinayaa ugana mahad celinayaa sida hadda gudoomiyaha warbixintiisa ku jirtay waqti dheeri ah iyo fursadihii fasaxa iyo wixii oo dhan inaad u hurteen in muxuu ahaay sharci dejinta dalkaani inta ugu suurtagaloo hawsud intaan ka gaarsiin karno suurtagala xilliga mandatekeena intaan u dhammaanin inaan meel marino wixii aanan suubi karin oon aragnane haddana sidii aan u suubi karnay waqtigaan suubi karnaan ka ballamaynaa oo aan iskaga afgaranayna ayadana dib gaarana kama jiro haddii aan arrimaha baarlamaanka intaas uga baxo oo aan u imaado arrimaha siyaasadda Soomaaliya dal caadi ah ma aha dal caadi ah oo dalalka adduunka ku yaalo oo nidaamkoodii iyo xeerarkoodii iyo wuxoodii dhan ay u dhan yihiin ma aha waa dal hadda dhismayo wuxuu ku dhismayaa nidaam cusub sidoo awal u dhisnaa jiray xataa uma dhismayo dalkaani waagii dawladda ahay nidaamkii dawladnimada oo ku jiray oo muddadii 30 sano ahayd ee dawladda aan ku ahayn dawladda waxaan dooranay nidaam ka duwan waxaan dooranay nidaamka federaalka aan dooranay waxaan dooranay nidaamka dimuqraadiyadda baahsan iyo talada muxuu ahay loo wada dhan yahay baahsan inaan marka nidaamkaas cusub ee aan dooranay shuruucdiisii iyo muxuu ahay aaliyaadkii u baahnaayo dhan iyo qaabaalkii siyaasaadkii wixii dhan inaan dejinaana laga rabaa marka waa hadda la aduudaya waa annaga oo dal cusub dhisayno kale in kasta oo qawaaniintii hore oo noo jirtay in badan oo kamid ah ay haddaba noo shaqeyn doonaan mustaqbalka oo ay yihiin qawaaniin sax ah haddana nidaamkan aan dooranaya wuxuu nafarayaa inaan qawaaniin gaar ah oo nidaamkaas lahaana qaadi karta aan keenno maanta si wixii aan doorano siyaasad ahaan dalka federaal aan ka dhignaa dhahnay qawaaniinta u baahan yahay waa maxay waa sidaan siyaasaadku u baahan yahay waa maxay waa sidaan waa inaan la nimaado waxaan dooranay inaan dimuqraadi ahaano xukunku baahsanaado taladu meerta ay noqoto nidaamkii adeegii wixii waa inaan la nimaado inta aan ku jirno marka mas'aladu waxay tahay inta aan ku jirno wadadaas aan nidaamkii iyo shuruucdii iyo wixii oo dhan aan u adeegin meel iska fafadhimayna mana dhimanin oo ma dhinsanin waa noolnahay
ummad jirtaanna caalamkan ka jirna mushkiladana haysta waa mushkilada dawladnimada iyo siyaasadda laakiin qaranimad ahaan dad jiraanna adduunkan wax la wadaagna adduunku uu noo baahan yahay annaguna waa u baahannahay annagu marka dhaxdeena inaan jiritaankaas adduunkuna uu noo baahan yahay annaguna u baahannahay dadkeenuna ay adeeg u baahan yihiin inaan ka cajisna maaha li'anna qaanuunkaasaana weli samaysan kaasaa weli naga maqan kana muxuu ahay weli aan noo habaysnayn waxaanan isla fahmin meeshaanan weli ka heshiin daraadeed in aan u fadhino maaha waa soconaynaa maxaan ku soconaynaa wada tashi inaan wada tashanno ayaan ku soconaynaa maxaan ku soconaynaa inaan isku dul qaadanaa ku soconaynaa oo aan ognahay waxyaabaha naga maqan culaysyadana saaran baahida dadkeenna uu qabo aan ka jawaabayna awgeed yaan ku soconaynaa inaan dulqaad u yeelano marka oo aanan wax ugu fiican mar walba oo aanan annaguna markaas gacanta noogu jirin in aanan ku hamiyin oo aanan ku dhaganaanin laakiin aan wada tashanno war waxaani waa naga maqan yihiin haye see uga dhaqannaa inta aan ka helayno aaliyadii ama tuulkii ama qawaaniintii saxda ahayd ee ku habboonayd inta aan ka helayno sidee u dhaqmaynaa waa inaan ka ballannaa un dhahaa muddadaas waxaan u dhaqmaynaa sidaan iyo sidaan iyo sidaan kalsooni abuur dheeriyahan u baahannahay inaan iskalsooni gelino isdhegaysano isu dulqaadanno carada xanaaqa kelmadaha adag warka xanafta leh farasu fiiqfiiqa marna nama saacidayaan waxbana naguma soo kordhinayaan cabsida waa sidoo kale ayadan haddaan maanta oo dhan kaa cabsano oo aan iraahdo baarlamaankii 10 xildhibaana xagga ku shoori haddii la yiraahdo oo talow maxay soo wadaan balaayada ay soo wadaan waa maxaa haddaan dhihi tago oon cabsi meel aan anigu la fariisto oo idinku haddii muxuu ahay war odagii madaxweynaha lagama warqabo lamana arka halkaas ku jira muxuu soo wadaa talow maxaa soo damacsan yahay balaayada soo wada maxay tahay aqabada waa uun de meeshaasaan joogina kalsooni inaan isku qabno dawladnimo naga dhaxayso mas'uuliyada naga dhaxayso dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dawladdu hay'ad walba hay'adda kale waa inay ku kalsoonto wax haday ka qabtana sida ugu nidaamsan ugu muxuu ahay xadaariga ah ee suurtagalka ah ee ugu gudbi karteen inaan raadino jawi wada ogolaanshiyo inaan wax isla ogolaano intii suurtagal ah dadka ugu badan ee suurtagal talada inay ka qayb galaan waxna isla ogolaadaan inta ugu badan hadii la wax la isla ogolaan waayo hada sayalna waxbaan isla ogolaan weyne aan isii qiblayno waa iska dhimano ma aha hadii wax la isla ogolaan waayo cidii ayadu ka tanasushay awoodihii ay muxuu ay ku magacaawneed ama dadku u aaminsanaayeen in leedahay ee talada dadka soo dhax dhigtay ee madaxtooyada leh ee xukuumadda leh ee baarlamaanka leh ee taladii soo qaaday dadka intiisa badan taladu ha gaartay yiri yaa ku qasbano mas'uuliyadda hadhow lama wadaag mas'uuliyadda guusha waa la wada wadaaga laakiin mas'uuliyadda dhibaato markay timaado ama fashil yimaado lama wadaago cidda ay ku dhacayso qawaaniin hebela loo baahnay waana la dhaqaaji waay dastuura loo baahnay nooma sameysna muxuu u sameysmi waay mas'uuliyadiisa dadka kala duwan ay leedahay gaari laakiin ayaguna maxay sameynayaan inay dadka kala tashadaan war dastuurkii waa saan daraafkii waa kana qodobkan waa saan kan ha laga hadlo dadka isku badan ha loo sheego idaacadaha laga deeyo waxa waa wixii dalka lagu dhaqi lahaa dadka dalka joogo dhan ha maqleen ha ogaadeen haday wax ka qabaan ha sheegeen haday wax ku darayaan ha ku dareen laakiin hadii qolana xagga aado marka ugu dambayso baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga rabaa inuu gacanta u taago u codeeyo yiraahdo maya meesha la marina kanan aan badankeen kanan aqbalsannahay baarlamaanka badankiisu wuxuu aqbalo macnaheedu waxay sharciyan waxay u dhagantaa shacabka Soomaaliyeed badankiisa aqbalay sharcigaas saldhigaas sharciyadeed ay leedahay go'aanka baarlamaanka uu gaariyo marka in baarlamaanku mar walba oo arimahaasna dawladda federaalka ah waxay habaysan marka waxaas iyadoo loo waxay qaab wada tashiga lafsidiisa in la qaabeeyo oo loo yeelo la nidaamiyo u baahan yahay waxaan go'aan ku gaarnay ka dawlad ahaan xukuumad iyo maxaan ku raraa baarlamaan iyo maxaan ku raraa madaxtooyo dhammaan iyadeen in la qaabeeyo qaabka wada tashiga oo aanu noqonin wax iska cashwaay oo si u dhac waad ogtihiin waxa la abuuray waxaan abuurnay dawladdu madallo wada tashi laga soo bilaabo madasha hogaamiyayaasha waxaan u bixin
oo dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyadii inay isku yimaadaan bal arrimahaas siyaasadda qaarkood annagu waxaasna ma khuseeyaan iyo ma ogin iyo nalagama tashan iyo walaxaan nalagala tashanin sideena loogu xukumayaa oo mustaqbalkeena loogu go'aaminayaa iyo si aanay u dhicin wax la qarsanayo cid gaara oo wax gaara samaysanaysa ma jirtee ha la isu yimaado oo maxaan ku idhahdaay ha la wada tashaday ay madasha wada tashiga qaran ee la soo gabagabeeyay ayaan dhaweeyay waxay ahayday madal kale ayadana oo dadkoo dhan ay ku jireen oo maxaan ku idhahdaay qaybaha kala duwan ee xukuumadda baarlamaanka maxaan ku idhahdaa dawladda qaybaheeda kala duwan ay ku jireen bulshada rayidka ay ku jirtay dawlad goboleedyadu hay-adooda kala duwan xukuumadooda iyo baarlamaankooda ay ku jireen ayay ahayd meel dadka Soomaaliyeed oo dhan suurtagal maaha in hal meel la soo wada fariisiyo laakiin dadka mathalay haday dawladda dhexe tahay iyo hadii ay dawlad goboleedyadii tahay intaba in la isku keeno oo la madalooyinkaas waxa maamulayay oo gacanta ku hayo ka shaqeynay in ka badan 100 qof si laba qof tala meel ku gaartay iyo luuqaana lagu soo showray iyo aan loo dhihin in ka badan 100 qof ayaa isugu jirta baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dawlad goboleedyada iyo bulshada rayidka iyo intoo kale isugu jirta ayaa maamuleysay muxuu ahaay madashaas wada tashiga qaran ee lahay intaas waxay ahayd waasaas maahmaadii Soomaalida ahayd gunigeed kuma soo dhamaato marka la shirayo oo badbaadiyeena dhaqankeena ah ee la isu yimaadahay reerka ama tolka meesha degan oo dhangeedka ma wada imaan karo marka laakiin dadka ka mas'uulahay intii gunigeed kuma soo dhamaata maamada laga sameeyay Soomaalidu marka hal madal ma soo wada fariisan karto laakiin dadkii wakiilku ahaa iyo dadka fariinta gaarsiin karo meel hebel taladaas ka dhacday ayaa muxuu ahay la dhihi karay yaa la isugu keenay oo isu yimiday marka siyaasadeenu maanta meeshaasay maray hadii aynay jirin qawaaniintii nahagaysay waxyaabo badan oo waxaas ka mid ah waxa ku xigay aan door bidna waxay noqotay marka in la yiraahdo sayelna waxa la dhihi jiray sayelna qofkii yiraahdana si uu yeelo ma waaye sayelna hal yiraahdo bal dadkii talaha la weydiyo dadkana way hadleen way tashadeen markii dambana wixii laga fursan waayo oo meeshii loo badnaaday ama meeshii duruufta danta ku liftay alla wixii mar kale rabaa inaan ku celiyo dalkeena dal caadi ama ah ma barbar dhigi karno dalal kale marar badan dad badan oo doodeed arkisaayo America waxa ka jira maya Sweden saana looga dhaqmaa maya inta saana looga dhaqmaa dhahayo warun waa ku faanaan waana horumar waana wax la higsado laakiin annaga duruufo gaar ah leenahay sideedaba annaga iyo Mareykan isku mid ma noqon karno annaga iyo Sweden iyo annaga iyo maxaan ku raadnaa Nigeria isku mid ma noqon karno duruufahayna gaar ah leenahay laakiin duruufii gaarka ay u lahayn annaga mutmain aan ku noqonayn laftoodii ayaa wixii aan u baahnay aanay noo samaysnayn oo aanay noo diyaarsanayn noona dhameystirnayn marka in aan muxuu ahay wada tashiga iyo wada hadalkii badina waa saas waxa maamaadi ayaa lagu dabaqmayso ahayd maxaa suurooba ka rom wax badan oo qurux badan oo aan wada jecelnahay kulligan inaan aragno Soomaaliyada aan jecelnahay waa noo sawiranta waana naqaana waa Soomaaliyada san oo aan rabno Ilaahay idinkiis inaan gaarno barina laakiin si aan ku gaarno maanta waa inaan dhahna maxaa suurooba maanta maxaan qaban karnaa maxaa noo suurooba maanta kana noo suurooba aan sameeyno kan maanta noo suuroobana bari noo suuroobi doona waa sameyn doona waa jaranjaro maxaan ku raadaay marba talaabo la korayo marka aan mabda'aas maxaa suurooba ka roon ah aan qaadano oo mar walba wixii noo suurooba ma aha wixii wax ugu fiicnaay ma aha wax kasto maanta haysanahay wixii wax ugu fiicnaay ma aha guri hadii la dhisiyo darbiyadiisa iyo dhulkiisa wixiisa ma qurux badna waa kala dhiman tahay waxaan ku jirnaa waa waxaas guri dhamaaday oo qurux badan oo rinjeysan hadii aan jeclaan lahayn waa kan aan u soconay maanta dhiiqada iyo dhaxyaalka iyo maxaan ku yiraahdaa yaanayna dhibin aan u dul qaadano gurigaasi hadii aan dhiiqadaas aan laga bilaabin guri qurxan ma yimaade gurigeena qurxan barro imaanaya hadii alla yiraahdo wadadiisina waa hayna hadii aan inta uga baxo arimaha siyaasadda aan ku soo gabagabeeyo hiigsiga 2016 iyo mashruuci muxuu ahay maalin wada la waday baarlamaanka federaalka ah waxaan rabaa inaan marqaati u qabsado gudoomiyaha baarlamaanka oo maanta hortiina fadhiya
iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo hadda aan nala joogin oo naga maqan muxuu ahay gudoomiye mahad tal waa fadhiyeen meeshii go'aanka lagu gaaray tala kasta oo la soo gaara baarlamaanka la keena si ay sharciyad u yeelato waa fadhiyeen gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka waa fadhiyeen gudoomiyaha inuu marqaati kacana waa jeclaan lahaa waa la isku qabsaday waa laga dooday dadkii baaba taladii loo geeyo Soomaaliya hadashay maxaa baarlamaanka loogu soo celinayaa meel dheer ay doodu soo martay markii dambe go'aan cad lagu gaaray wax kasta oo la rabo in loogu gudbo mandate-ka dambe in baarlamaanka si sharciyad ay u yeelato oo waxaan sameeynaynaa maadaama qawaaniin hore jirtay oo ku salaysanayna aanay jirin oo wada tashi ay ku timiday si ay sharciyad u heshahay waa in baarlamaanka la geeyaa oo laga sharciyeeyaa maalin cad la isku raacay hadda wali lagama noqon laakiin waxaan aan aad iyo aad xogaa walwal iglisay xildhibaano badan oo aad uga walwalsan arintaas inaan arkay annagu waxa aan ka shaqeynaynaa dawladnimo waa dawladnimada sharciyaday dugsan tahay mid u degan mid ay hadda degsato mid ay isku garato iyo loo baahan yahay cid baarlamaanka dhinaciisa wada inta ka furata mari kartaa ma jirto xildhibaanadu waxaan rabaa kalsoonidaas inay qabaan mas'uuliyadana wada saaran wixii annagu aan soo qaabeynay oo xukuumadda ay soo qaabeysay ay u aragtay maanta wixii Soomaaliya u shaqeyn karay hadday intay soo qaado baarlamaanka hor keento baarlamaanku uu diido hadda mas'uuliyadda markaas baarlamaanka qaadanayo wixii kale oo noo shaqeyn lahaa asiga laga rabaa oona la isku raaci lahaa la isku ayidi lahaa la isku dabageli lahaa waa qabaa shalayna waa wada tashanay markaan wada tashanay wax isku raacnayna waad garan kartaa goob joogna waad u ahaydeen haybada iyo sharafta aan ku yeelanay inaan wax isku raacno waxa aan shalay isku raacnayna tanaasul la'aan iyo muxuu ahay isjijiid la'aan kuma ayan imaanin waan wada tashanay barnaamij ayilay kan suurtagal ma aha kanna ma anfacayo kanna masiisa meesha laga bixiyo hadda wixii lagu daawoobayaan wada qaadanay wax badan oo qaban karnay oo aan dadka qaarkiisu arkayeen inay wixii wax ugu fiicnaa ama wax ugu fiican noo sii dhaweey kareeyeen yaa laga tanaasulay shalayba waad ogtiin 10 qodob iyo 10 magaciisi wax la egaa 2 qodob oo lagu soo koobay sidaas baarlamaanku raali ku yahay la yiraahdo la yeelan dhaqo sidoo baarlamaanku raali ku yahay xildhibaanada sharafta leh maantana baarlamaanka federaalka ah oo repository of the sovereignty wax afka qalaad lagu yiraahdo qarannimadu gundhigeeda meesha awaay baarlamaanka lama dhinac maraayo lamana dhinac mari karo isagana mas'uuliyadiisa inuu qaato oo wax walba waxa suurtagalka maanta noo shaqeey karo inuu waaqici inta noqdo oo go'aan ku gaara laga raba waxa laga rajaynayo oo laga sugayo baarlamaanku waa sidaas waxa ka soo haro dhan waa macna la'aan waa wax baarlamaanku ku macna beelayo xukuumaddu ku macna beelayso madaxtooyadu ku macna beelayso marka u dambeysana dawladnimada Soomaaliya ku macna beelayso wado dhamaanteen aan wax ka dheefayna aanay jirin ee macna beel waxaan aan ka qaadaynin oo ah xanta farsu fiiqa absida maxaan ku raa shakiga maxaan ku iraaday muxuu ahaay hebel waxaas waa cadiina dooyira anna waa madow yihiin aan leeyahay aad iyo aadan waxaan u codsanayaa kalsooni badan jamhuuriyadda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed adinku idin wakiishay wakaaladii oo idin wakiishay adinku yaad annagana awood nagu siiseen xukuumadana awood ku siiseen marka dee ma garanayo wax keeni kara walwal in la idinka maarmo ah in qof uu ku fikiri karo in baarlamaanka laga maarmo dawladnimaduna ay sii jirayso ma garanayo aniga qof inuu ku fikiri karo taas waxa barbar taalo baarlamaanka mas'uuliyadiisa inuu aad iyo aad u taxliiliyo aan caadifado emotions qofaan hebela aan muxuu ahay aanan aniga is arki karin hebela la dirsanaay hebelaan jecelahay inaanay noqonin dalka Soomaaliya inaan jeclaano ogow xildhibaan go'aan kasto aad gaartaahay ama dalka Soomaaliyeed ugu hiilinay ama dalka Soomaaliyeed uga hiilinay cid gaar ah uma hiili kartid waxba uma qaban kartid shakhsi gaar ah waxba uma qaban kartid waxaad wax u qaban kartaa kaliya qaranka Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed aad u hiilinay wixii si wanaagsanay iyo wixii suurtagalahay wuxuu hor uga socolahayd Kenya ama ugu waa ka hiilinay lugaadka dabray waa soo wayna
مقاسا لليه واتشوى إن الله تري يكون على جو حي آدي أيان إن كحش هذا مرة إن كف عن الربا آدي أيان وقت بدن يجهد بدن يدقال بدن وقال أنا كمدحوين أهان ثلاثة الصومالي إن الصومالي ذو يارتو إن الصومالي ذو يارتو أو الصومالي تشتو نو كادية وما هتسنتين وحنا رقبتين ونقبك أنجو وحن آمن سنة صوماليا وحكستو كلا الدنيا ونقبن كرتها أمني قالنا لقى سعيد كراعي دمان الله كان هبان للسي وحكرانا للسينا محوي سردونك يا حكتي سنة للسينا أنت أنا لقى وحينا وأنا الله قبن كرا تبي ديسك دلك وأنا كلمة كرا داران الله ديسك كرا ودوين كان الله ديسك كرا كرنت يوح يوح أرمنا وأنا الله سمين كرا وح ود بيقفك بين آدم كقلمين وكوسة بيوح نفتيس الكورة أو درادة أودنت وأنا نلو سميه هل وحاجر أو نلو سمين كرين سوماليا أنا لبعتن إشانت سنة لصوت عفي هل كاس وحي أودو تنسي سياسة دواي نلو ما سمين كرو سياسة أنا جاي نجرتها هدان لبعتن سنة كلا صدن سنة كلا سيق الله عنانا إنه يهدان توسين عد الدنيا ده كركيد صارن أو سياسة ده هجاجي كرتو أو نو سمين كرتها يمجرتو وحكلي أن سكواي سنة وسياسة ده وحول بنا وحي سبجكتو إين سياسة داس أمنيان لأركين هرمر دقاران لجارين محوي كالمة عالمي أو أدوية ديار نولة تهانا لهلين dadkeenan karaamo iyo sharaftooda aanay dib u soo noqonayn haddaanan siyaasadda ka heshiinin inteena gurigan ku jirta iyo inta nala midka ah maanta naga maqan nala joogin ama golo wasiir ha ku jiraan ama golo adeeg garsoor ha ku jiraan ama meel kale ha ku jiraan xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo siyaasadda nalooma samayn karo waa waxa keliya ee adduunyada aan inoo samayn karin inta kale oo dhan waa naloo samayn karaa waana loo qaban karaa waana lala qaban karaa siyaasadda nalooma samayn karo waa inaan annaga sameynaa kuma samayn karno wixii aan ku soo jiri jirnay iyo sidii aan u soo samayn jirnay waayihii la soo dhaafay uma samayn karno waa soo tijaabinay waa u samayn weynay siyaasad reer hebel ay leeyihiin ma samayn karno siyaasad koox gaar oo dadka Soomaaliyeed ka tirsan midaba gaar leh ama si gaar maxaa u taala ma samayn karno siyaasad Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhaxaysa samayn karno laakiin tii aan sheegay dib ugu noqon siyaasaddaasi sidii ugu fiicneed maanta ma dik hal mar ma soo siin karno inaan dhisno oon hoos ka bilaawno oon tartiib u dhisno maalin walba bulkeetu ku sii darno ilaa guriga kaamil ah oo dhameystiran aan ka helno guri hadii la dhisayna waa horena waa tan waa la dhiiqoobayaa dhagaxa kugu soo dhacayo musmaara korkaaga soo haadayo waa lagu dhaawacmaya waa lagu xinay waana wax aan ku jirno meeqa xildhibaan oo sharaf la Allah u naxariistay ilaahay jannadiisa firdaws ha geeyay yaa dalkan iyo beledkan lagu dilay oo sababta loo dilayna ay tahay inuu xildhibaan yahay awgeed cidna kuma duulin cid ma dhicin qof kale ma aflagaadeen inuu xildhibaan yahay ummadda Soomaaliyeed qayb kamid ah ay u wakiilatay inuu wakiil uga noqdo arrimaha siyaasadda iyo sharci dejinta iyo dawladnimada loo soo wakiishay daraadeeda loo dilay waa ninkii fundiga guriga dhisay kor bursk intuu uga soo dhacay madax uga dhacay meesha ku dhinto kala waa yani dhismaha dawladnimada keentay kuwa kale oo badanna waa naga dhimanayaan waqtigoodii uu galay ajashoodii ay timideen laakiin maalinta u dambeysay wiil gabar Soomaaliyeed banaanka soo istaagayo oo heybad iyo karaamo loo sharaf loo banaanka taagan oo laga kala gabado oo liira Soomaali waay ha laga leexdo wuxooda yaan lagu degdegin hala dhageysto la yiraahdo ayaa imaanaya haddaanan annagu marka aanan noqonin kooxda horeysa oo qiimahaas bixinaysa maalintaas ma gaarayno maalintaasina way dhowdahay ma dheera oo aad iyo aad ay noogu dhowdahay arrimaha siyaasadda marka sidaas aan rabaa inaan dareenkaas rabaa inaan idin la wadaago mar walba ogow waa maamaadii Soomaalida ahayd cidina uma qodna ceel uma qodda cidina uma maqna cidina uma maqna ceelna uma qodna siyaasadda Soomaaliya inay hagaagto qof noogu maqan ma leh xaga lahayna iyo waxay lahayna iyo fara isku fiiq lahayna iyo muuqaal nacbaysa lahayna whatever ay tahay maxay ahayd saas hashi ninkii saas yar ama saas yar geela guga dhalayo
yaad ku tirsantahay ashi goojin weydeen muxuu saanta ka go'need ama aan sidan doona yeelnay dawladnimana laga sugaa ilmaheena aan qaarkeen dibadda ula cararnay oo dibadda geynay iyo kuwa ayagu cararay ee duruufaha ka cararo iskood u cararay iyo kuwa maanta muxuu ahay si gudbaayo lama degaanka iyo badaha ee Lampedusa jasiiradda Lampedusa ku sii dhamaanaya dhamaan saas annaga saas noo soo eegayaan mas'uuliyadaas waa wada leenahay aan ku kala weynaano aan ku kala culays badnaano laakiin waa wada leenahay wayna wada gaari aakhirana ilaahay hortiisa waana lagu xisaabtamaya laana kutub jaamacan gacanta korka ka saarnay anagoo waysa qabno markaasaan magaca ilaahay ku dhaaranay waana la weydiina adduunyadana sharaftaas ay ku leedahay aakhirana mas'uuliyadaas ay ku leedahay dawladnimada iyo siyaasadda nolosha waa laga yaabaa wax badan inaan khaladno laakiin anagoo dadaalayna aan khaladno haddaan anagoo dadaalayna aan khaladno ilaahay agtiisana dambi kuma lihin ummadda Soomaaliyeed horteeda kuma lihin laakiin marka aan ugu talagalno marka aan wax yaroon ka dul qaada karin oo aan ka aamusi karay ama aan balbari aan dhihi karin aan ka dul qaadan waayo ee daabkay inta qaato wixii socday aan ku dhufteen kala burburiyo taas waaye midda muxuu ahaay ee dib kale arrimaha siyaasadda marka waa sidaas waa hawl noo taalo wax badan aan ka soo qabanay noo qabsoomay noo suurtagalay wax badanna way noo dhiman yihiin laakiin safarka si aan u soo gaabino arrimahaas aan u baahannahay wada tashiga arrimaha hadda ka dhawaajinay ee ahayd wada tashiga dulqaadka kalsooni dheeri ah in la abuuro iyo jawi ogolaansho wadareed in la raadiyo mar walba lagu mashquulo oo aan muxuu ahay qofne in talada banaanka laga dhigo marna aan lagu darin haddaan taas intaa uga baxo aan u soo noqdo arrimaha amniga maalintii ugu horreysay dawlad noqonay annaga xilka iyo mas'uuliyadda waxaan ballan qaadnay muhiimadda koobaad ama hortabinta koobaad inay noo leeyahay amniga يعني waxaan ku jirnaa dagaalkaasi dagaalada caadiga ah oo la yaqaanay ma ah dagaal adduunka ku cusub ku soo kordhay waagaan dawladda aynu deganino nabadda ahayn waxaan maqli jirnay IRA iyo maxaan ku yiraahdaay Brigade Rosse iyo maxaan ku yiraahdaay muxuu ahaa Badermanhof iyo kooxo Yurub iyo meelaha ka jira oo meelay bam ku qarxiyeen iyo meelay xagga ka dhaceen iyo walaxii dumiyeen la leeyahay laakiin anagu waxyaabo jirnay waxaan jirnay oo dawladda waaweyn waayo ma iska qabtaan oo muxuu ahaa sidee dhexdooda muxuu ahaa qalalaasa noocaana looga wada ay foodaan dhigi jireen way soo ballaaratay argagixisadii wayna soo gashay nasiib darrada jirta waxay tahay kuwaas markay jireen argagixisada diin hebel haysata lama dhihi jirin qaarkood masiixi ahaayeen qaarkood buddhist ahaayeen qaarkood walax kale ahaayeen lama dhihi jirin argagixisada diin hebel argagixisadeeda lama dhihi jirin annaga maanta dhibaatanaasi waxay tahay argagixisadii iyo diinteennii qiimaha badneedaa laysku lifaajinaya wax badan ay nooga dheeri taas laana diinta dhammaanteena u tacaatufeen diinteena waa jecelnahay waa ku dhalanay waa ku dhaqannaa ayadaan muxuu ahay maskaxdayna iyo caqligayna iyo waxayna dhan ku qaabaysan yihiin waa wax saas oo fiican oo hab nololeed diinteenu caqiide bas ma si diimo badan oo adduunka ka jira caqiide u yihiin caqiide bas ilaahay si loo caabudaa sidaan ay qabaan diimahaas laakiin annaga diinteena hab nololeed waay nolosheena dhamay ku jirtaa haddaan ganacsanaynay ku jirtaa haddaan muxuu ahay dagaalaynay ku jirtaa haddaan maxaan ku raadaay aan kaalmo iyo sadaqa baxsanayno ay ku jirtaa haddaan wada dhisayno wax kasta oo qofka muslimka ah oo sameeyo oo ficil oo ku dhaqaaqay diinta islaamka waa ku jirtaa marka hab nololeedkeennii oo dhan ay ku jirtaa haddaad seexanaysid haddaad soo kacaysid haddaad suuliga galaysid haddaad ka soo baxaysid kullee diinta ra'yiga ka qabtaa waxbay kaa tiri wax aanay waxba kaa dhihin diintu sida loo helo dhibada marka diinteenni sidaas marka waa nolosheenni waa in marka koox argagixisa ah oo waxaad aragti sameynay oo shilki ugu dambeeyay ee dadka badan ku leedeen ee liido hooyo Soomaaliyeed oo cunug haysata oo cunugii markii jacdi jumti qaraxi u dhacay cunugii inta sase oo ooyay ee naaskeeda inta soo bixis cunugii naaska afka u gelisay si uu shibiso yaa iyadii cunugii la isku dilay
markaasaa hooyada meesha laga soo qaada iyadoo naaskeeda weli caani ka da'ayaan cunugiina afka kula jiro cunugiina uu meyd yahay adina meyd 20 qofood in ka badan meel soo fadhisay rasaasaas loogu bilbilo loogu rushay maxaa lagu tilmaamaa ninkaas marka in lala associate gareeyo oo lala xiriiriyo diinta islaamka ee xaniifka ah sax maaha ninka sidaas sameeyay in lala xiriiriyo oo loogu magac daro oo lala saaxiibiyo oo meel laga soo geliyo diinta islaamka sax maaha waa argagaxiso waa tuug waa burcad Allah iyo rasuul ka furtay ummadan inuu gumaado tirtiro u soo qaatay cudur daar male maskaxda laga bedelay iyo inta laga soo waxeeyay iyo maxaan ku iraahdaa daroogan waxaas dhan waxba ka jiraan waa tuug ayaa suuq oo khaa'ina oo Allah iyo rasuul ka furtay waa diinta islaamka aan meel ku lahayn kii marka hadaa la dagaalkiisa aan u midoobi weyn oo reserve ka qabno oo wixii shabaab lagu diriray anigana ama dhibaan aniga oo muwaadin Soomaaliyeed oo nadiif ah shabaab wala diriray shabaab waa igu dhex jira xabad shabaab loo wada waa igu dhacay intaan shabaab la igu tumo waa la xiraa laba dadkaanay ku dhex jiraan waa ku milan yihiin waa xulan yihiin waa wiilasheenii oo fasahaado xumaaday mala ma aha kaliya kuwa kale oo kalar laho muxuu ahaa kulli inta ku dhimatay meelo dhan fiiriya wuxuu badiyay Soomaali waa ku dhex jiraan ajnabi laakiin Soomaali u badiyay wiilasheenii waa ayaga loo adeegsadaa marka la isqarxina inta badan ayaga loo adeegsadaa kuwa ajnabiga xataa inta badan noloma soo diro meel kale looga aadiyo warninka sida ahaa la dagaalankiisa ka badbaadinta ummadda qarannimada dawladnimada inaan ku midoobe weyno xoogaa waa dhib badan tahay waxaan rabaa marka waxaan shabaaba lagula diriraa lagula tacaala hadii la yiraahdo inaan garab istaagno wixii darray marka la soo hordhigo wixii khaldan oo garan karno wixii damage weyn keenayo wixii shabaabka inay si dhiirigeliyaan laga yaabo wixii shabaabka inay sympathy waxa soo dhan inaan ka reebno iska ilaalino way fiican tahay laakiin inaan mar walba aan ka dhaga nuglaano oo aan dhahno qawaaniintan iyo tuulkan iyo hay'adan iyo yani nidaamkan iyo waxaan shabaab ma lagu dagaalmaa waxaan rabnaa inaan ogaano mas'uuliyadda amniga annaga iska leh waxaan dhahnay war duruufo ciriiri aan ku jirnaa amnigana waa nagu culus yahay la kaalmeeyo waana loo yimid waana la kaalmeeyo inaan dadkaasna kaalmeynayo horta aan dhowrno bini aadam waa malaa'ig ilaahay soo dira ma khaladaad ay galayaan waxbay bi'inayaan waxbay haleynayaan in loo sheego khaladaadka ay galayaan iyo waxa ay bi'inayaan in laga hadlo loo sheego waa waajib waana sameynaa laakiin de marka sameynayna inaan idaacadaha la soo istaagnaa muhiim ma aha madaxay leeyihiin nidaamay leeyihiin qaab loola hadlay leeyihiin meelo ka sii dambeeyay leeyihiin waa la hadalnaa waa u sheegnaa qoraalaan u qornaa khaladaana inta ka jiro hal la bedelo waxa laga bedelo waxa laga qabto sidaan ma aha waan dhaana kama aamusno laakiin haddana de inaan ayagiyo dhimanayo oo shabaab dilayo oo duruufaysan oo reerahoodii iyo qoysaskoodii ka soo tagay annaguna inaan xoogaa aan si jirxumayno meesha kuma jirto laakiin wixii khaladaad ah khalad waa khalad muxuu ahay mana laha la isuma dhaafay waa la sheegaya laakiin dulqaadkii aan sheegay mar walba dulqaadkii aan sheegay inaan muujino waa u baahannahay annaga marka maxaa waa dhibka amniga naga haysto amnigeena dhibka naga haysta waxa waaye duruufaha dalka ka jirana ay sababayaan amnigeena waa siyaasadaysan yahay hawlo amni ahay oo wax kala lahayn oo xirfad amni ahay yaa marmarka qaarkood siyaasad naga noqonayso inaan ka dayno intaan ka dayn karno amniga inaanan siyaasadayn aan ka leexan nimaa la soo qabtay la xiray ama shabaab uu noqona meeshii shabaab loogu talagalay la geeyna ama shabaab uu noqon weyna waa la soo deynaa hay'adaha amniga waa ku kormeernaa waa ku ilaalinaa xukuumadda iyo qaybo kale oo xukuumadda ayna bulshada kamidaba dadka inaan la ciqaabin inaan la jir dilin
oo aan korkooda dhaawac loo geysan maskaxdoodana aan dhaawac loo geysan waajib waay waana ilaalinayna hadday marmarka qaarkood qalad dhacaanna mas'uuliyadda cid iska leh yaa korka laga saaraya waa u sheegnay in aanay dawladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed wakiil uga ahayn in ay dadka Soomaaliyeed xadgudub lagu sameeyo nidaamka iyo qawaaniintu waxa ay nafarayaan in la sameeyo qawaaniintii qaarkeed naga maqan yahayna waan ka hadalnay laakiin waxaan rabnaa annaguna inaan ku kaalmayno wiilka Soomaaliga ah ee amniga aan u dirnay ee wadada taagan ee dhimanayo ee baabuurka lagu qarxinayo ee jidka lagu tooganayo ee gurigiisa lagu tooganayo ee meel walba la daba taagan yahay ee u bareeray inuu asoo og waxaas mas'uuliyadaas inta qaata galo jirxumo inaan ku sameeyo aflagaade inaan ku sameeyo inaanan caayin inaanan maxaan ku iraadayay eedeynin inaanan handadin madaxdiisa iyo mas'uuliyiintiisana shaq waa naxa marka uu naxanay awoodda wax ku qabanaya hoos u dhacayso inaan dhiiri gelino waa dadaalaysaa waa fiican tahay laakiin 1 iyo 2 iyo 3 iska hagaaji waxaana ka khaldana ka leexo meesha toosi inaan dhahno waaye dawga aan leenahay laakiin siyaasad ma aha amniga hay-ad hebel la dirsantiin ama hay-ad baarlamaanka la dirsantiin xukuumadda golaha wasiirada la dirsantiin reer hebel la dirsantiin hadii la yiraahdo waxaan ka sii dhigaynaa curyaamaan ka dhigaynaa waa curyaaminaynaa inuu wax qaban waayo inta fiiri baarlamaanka ama ku qabsadaa intana fiiri wasiir hebel ama xukuumadda ama ku qabsataa inta fiiri madaxtooyada ama lagaaga soo qayliyaa hadduu is yiraahdo curyaanu noqonaya waxba ma qabanayo la fiiso ilaa shanaha kastiyarta mushaarka oo qaadana asiga inuu isbadbaadiyo ku mashquula meesha dadka kale ila waa cadow haysto waa target dad cadow u yahay waa la dila tiisi inuu ku mashquulo marka uu tagaale oo tii kale iska dhaaf meeshii ta kale inuu galo aan ku dhiiri lahayn oo aan si ari lahayn waxyaabaha aan si gaarka ah baarlamaanka iyo dhammaan hay'adaha dawladda anu codsanayo waxay tahay hay'adaha amniga in la kaalmeeyo aad iyo aad in loo kaalmeeyo la daba istaago dadka xiran ee la daba kacaayo in aan joojino madaxda dawladda hadana wasiir ku xigeen wasiir dawle xildhibaan madaxtooyada dadka socda ciday doonta ha ahaato nabadoon dadka acyaanta ee magaca mujtamaca dhexdiisa ku leh oo markay meel yimaadeen laga xishoonayo la ixtiraamayo ixtiraamkaas loo haayo awgeed inaanay sabab u noqonin muxuu waanan hadii loo baahdana gudiyada baarlamaanka ama baarlamaanka hay'adaha amniga waan amrayna inay la wadaagaan dad badan oo shabaab oo la soo qabtay oo la sii daayay oo inta dambi kala galay waxa la hadana mar kale la soo qabtay markii hore la soo qabanayna damaanad ama maxaan ku iraadayay oo ana garanaya kan shabaab ma ah run waxa shabaab ma naqaan aniga shabaab ma aqaan waxaan aaminsanahay adinkana ma taqaaniin wiilkaaga noqon karo walaalkaaga noqon karo gabadhaada noqon karto virus cudur waay hergab gurigaaga cid doon ku dhici kara waa cudur waay dadka ku dhici kara ka dadka ugu jecesho ku dhici kara wacigeena amniga oo hooseeya awgeed wax badan nooga ba'oohay dadkina dilaayay inayna soo dhaxmaraan anagoo u jeedno oo ku dhaafna la saalan hebel yo mid yo ahay qofkan meesha si mar ana garanayo waa kii la socday maalin dhaweeto xildhibaan hebel kii la socday ama wasiir hebel kii la socday ma ana garanayo hebel oo madaxtooyada ka shaqeeyo maalin dhaweed oo la socday ka leex wacigeena hoose annaga meel amnigeeda la sugayo ma gaan tagna inaan annaga iska bilaawno waa wax si sax ah meel iskriin la dhaxmaray hadaan tago koow inaan aniga suunka iyo kabaha iyo telefoonka iyo aan isaga rida geedo aan iraado hay hala marsiyo dhaxmaro dhiq ku noqo hay inta wax qaldi bixi ku noqo laakiin hadda iskriinka inta yaalo oo wasiirku dhinac maro oo wasiir ku xigeenku dhinac maro wasiir dowladda dhinac maro xildhibaanku dhinac maro oo sarkaalka jananku oo dhinac maro oo yaa la celina maxaa ku qancinaa ninkan ama gabadhan meesha taagan dadka alla si imaan walba dadka celiso qofkii lagu yaqaano kula socdana sidaas la yeeraa waa la marina waxa inaan annaga misaali noqono oo mujtamacu nagu daysado waa sida kaliya waxaan aad iyo aad u codsanaa xukuumadana si cad ayaan ugu sheegay baarlamaanka golaha shacabka qiimaha sharafta leh waxaan ka codsanaa
dad lagu daysada noqda markay timaado amniga airborka tagtay teleefankaaga suunkaaga kabtaada screenka dil dhaxmar meesha kii kale in dhahayo adkays wariyaa mar dhameesha mid oo shantaagayo adkaysan hadaad wariyaa mar meesha aniga xildhibaanan ay waa soo maray mar adigana waa sida kaliya ee aan muxuu ahay kor u soo qaadi karno amnigeen maalinteeda la soo bandhigi doona tuhuma aad iyo aad u ballaaran wixii maalin weyd airborka ka dhacay waxaan rabaa inaan idin sheego wax kasta oo airbor casri ah oo leeyahay oo amniga lagu sugo ayuu airborkeena leeyahay runwayga diyaaradda markay ordayso oo kacaysa ama soo degayso ilaa terminalka airborka qofka markuu soo galaayo waa loo jeedaa waana record garaysan tahay laakiin technology qalabkii wuxuu u qaban lahaa waa qabtay dadka bini aadamka waxay qaban lahaa yaa qabanayo kaamirada iyo screenka iyo inta gacmo leeyihiin inta ku soo celiyaan inta dhaxmarba ku dhahayeen adiga waa ina martaa markaad meeshaas marto ku dhaha waa qofkan waa nadiif iyo nadiif ma ku dhigi kara koo wiilashii iyo gabdhihii meesha joogay ma loo cudur daarayo kii negligence ku galana waa negligence kii wax ka ogaayna waaba waxbuu ka ogaay waa dambiile labaduba dambiile waa dambigooda ha kala bataa doon qofkii meesha la fadhiisay mas'uulka looga dhigay dawladdu ay mushaar ku siiso ilaalinaya ee ka gaabiyay hadawna shaqo ku leen wax meesha ka jira xataa screenka alaab marayso wiil gabadha ama wiilka ilaalinaya haduu xaq inta soo hay balow muxuu ahay dacaasho ma aragtay baan dhaweyd meesha tacsiidi ma ka qayb gashay xaq u sii jeesto oo bamki meesha maro asaka mas'uula lama dhahayo shaqo kuma lahayn iyo ma garanayn iyo muxuu ahay saan waayo cudur daar ma leh kii ugu tala galay ee soo qaaday ee keena emersiyeena waaba mariyay waaba kaas isagu maba ka shidnaa wixii oo dhan inta badan waa dadka waa la yaqaanaa wixii waxaas ku lug lahay baaritaanka xooga u socdaa waana rajaynaynaa in maxaan ku iraahdaay arintaasi ay midaali noqoto maalin walbana falalka argagixisada oo dhaca waxa aad iyo aad uga badan kuwa la fashiliyo runtii ma ku faanayo mana kaga been sheegayo mana ku dul qarinayo hay'adaha amniga يعني انت مرددبو انت خيانه انت دغر لا فشلياه وترمله maalin walba nimankan waa taqaanaa sida waa mobile waa dhaqaaqay mobile labo kamid ah madaxda amniyaadkooda magaalada joogto marka la soo qabto afartanka kale joogto dhan hal subax waa bedelay waa qaaday magaalada laga bixinaa ninkii la soo daba joogay kii aad soo warsatay hebel sita bank hore aad dadka ugu dambeysay aragiisa lagu dhaha isla markii ku kala joogo shaqeeyahay dagaalka hay'adaheena iyo wiilasheena gabdhaheena amniga ka shaqeeyo ku jiraan waa dagaal noocaas saas isu badbadalayo sida biyaha saas isaga daba wareegayo jahal loo aaday iyo fronta cayiman oo laga riixo oo la isku soo noqday aan lahayn waa laakiin maalin walba aqoonna waa u kordhay waayo aragnimana waa u kordhay marmaraan dhax tagaan fiiriya ama ajaladaha ay duubaan investigation dadka waa garaacday waa tuntiisi aan loo dheen video laga duuba interrogation ay sameeyaan su'aalaha ay weydiinaan dadka yani maalin walba maalinta ka dambaysa runtii waxaan ku amaana aqoona u soo korto waana nana kaalmeeya aqoonta casriga ah in badan oo kamida waan helnay marka arintaas waxaan rabaa iyadana inaan ku soo gabagabeeyo muxuu ahaay in aan aad iyo aad ugu dhaganuglaano oo aan annagu aan midaali noqon adiga waxa markaa diidanta waa ku dhibaayo waana culays mana qaadi kartid laakiin markaa u aragtid inay dantahood adiga volunteer garaysid meesha inta istaagtid xildhibaanka waayo wallahi xildhibaan waa mariyay computerkiisii laptopkaan meesha uu maray suunkii iyo birti dhawaaqaysi saacadii iyo telefonkii mobilka ahayna gate dambiish yar ku riday screenka la dhaxmari marka la yiraahdo waa qof walba oo aniga maxaan ahay dheeraayo dhan waa rajid beela meesha mara wax badan ay noo kordhinay midaalinimadaas aad iyo aad ayaan u codsanayaa in la abuuriyo amnigeena marka waxaan ku soo wadnay muddo dheer si oo dadaal ah iyo si maxaan ku yiraahdaa niyad samaan ah iyo si sharciyo hore oo dalka noo jiri jiray ah oo qaarkood aanay nagu dabaqmin emergency shuruucdii ahaayo dhan iyo maxkamadihii ay lahaayeen shuruucdaas oo dhan
محكمة بدبادها كاس واتي أنجوجني إلى حكومة لا سو بلاب إلى قدوميها الدقمة لا سو جار أودا جرت دتك يكحير كران سدح بلودان حنا لح بلودان حنا سقال بلودان حنا ما لها قاركود ولي وحلا جبا أود إنه عاس إنه باهي لك أنا وهذا ما قبل قدي أمانك الدقمة قدي أمانك قبلك قدي أمانك قرن وحيابا بدنا أودات أو دتك محوها هاي ما لها دت بدني لو تعدي بدن لو جستي كم إذا أنا وما قبل وحاسب إنه مجران لكن وحن هذا أبورينا الدنيا وحاسب موضع قبتها سيدا كانوا يقولون شيء الدنيا عصر قاعد ديمقراطية سيدا يقولون شيء إنه يقولون لأنه قوانين النظام كإيراني أن هلنا سيدا أصدرات الدولة الفدرالية الصومالية وحيكشف قيوها أساسية لو هي قاب رسميات أمني أو قصة ليسن سياسة قيحا ما أفكر قرارات وحلو غير هذا clear policies قصة ليسن قاب رسميات هبيسن أو قصة ليسن سياسة قرن أو هشيس لجودية لسلا أقولاد سألوا سكول أقولنا ضد كنا ولا هردجا ولا وعي جرينا ولا شيء برلمان كفدرال كانوا أنصحنا ما شاسا ما كاسا لسلا ولا لسلا أقولاد محوها سياسة دان بري هدي وحكي مادين أو على ذكرت مادنا ديبالو نقنا ولا صها بين آيات قرآن ما وحرأي ضد سكول كانوا وال بري على قرحنا مركب ما أنت أديك وحبا آتها وجود الجنان إلا ذا قاركود أصولها إن لهانا مهمة بري على قرحنا بريدة بلسي بدلا صارت كدبت 10 سنة كبعدها اللي بدلا مركب سياسة عط أو قيحان إيقاب رسميات قابيسن أيام ربنا إن يرونه أو لقوا قابيو أمنية إنه قابيسن هذا دولة الفرالكا وحي وضع هول الله حريرة أرمى أمنية سيدا قيمين تقطرها قرن كان ومحا قطركو أسيد سبب أفكار قرارات national threat assessment محا قرن كصوماليا محا قطركو قطرها قرن كسو وجايو إن لا عيم أولي را كانوا قطرها كل جود أمن موضع قرار دقالة قرار سياسة قرار محوها هاي بيئة قرار وحكرا قطرها مركز الله وحيو ولا سو عيم أولي را ذلك قطرها دق أمان تكتاجر مدول بمركز الدولة إن السياسة كراهاتو آلياتك أو لوجو هرتجلها إن كراهاتو أمني ومركز وكمد وحابها مركز السمية كصباح وحي نقطتين إن بارس علم بارس كبعدي مركز لسوقي ما قطرها قرن علم بارس اللي بيسو سميه سياسة أمن قرن إن لا لسه مركز حكى صباحي مهم إن تاي سياسة مديسن وأمر قرن أما واحد اللي يعرف كقرار لقي هذا national security policy اللي يقارن سياسة ده أمنية قرن الصومالي واسيداس اللي هذا إيو قاب اسمه لقرن إيو أمني وأودي سياه جرن جروي يا كمسؤولة محي إن لقرن إيو أو بوليس كأنت كعرري ميليتري حق كعرري أنا بس قد أنت بودي إن أنا يدعين واجبات كلا عيمن كلا وحيسن إيه هايرر كلا يقارنوا واجبات كسبوق فليو أو الشرعية يسن إن أيجانا الله هلا يا كم إذا قبل اسمه كاس دولة دالة أي ودوا كواسا ما أنت محوها وحلا بندقي لا نسيد هاي سياسة دين الرماه دبدة أو دوكومنت كريسون أو قابيسن بوليسي فورين بوليسي وحلا يرى دال كستوليها وحبريها نودن لقشقين ولا بندقي سياسة دين إيو دالة دين كوسابسن مالجرين دال كان سيد اللوجه لهاي كدي مركا هذيك عاد موتسين شرعي مالقشقة دوكومنت يا كذب إيماني سياسة الدولة مالقشقة يا كحكتة هؤلاء صدام من مركز واسعدان عارف هالأرن أو محوها يقوم يمسن وقدام بينتي أنا كسوق جداد أو لا حريرة أمنية لقالها سياسة ده من أول من قصينيسو تاسو حيتهاي الرماها كوسابسن دل يردين وربحنا دوا أركتين إن للي هاي إن كله بقول كي بس ديتن dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro da'doodu waxay ka yar tahay 35 sano qiyaas markii intuu la eg yahay dadkaasi markii la yiraahdo 80% ama 70% baan la ka soo hoos u soo noqo dadku waa dadkaasi intay la egyihiin da'dooduna 35 sano ka yar tahay markii la yiraahdo yaa waaye dadkaasi waa dhalinyaradaasi xaggee jirtaa maanta dalkeena dhalinyaradaasi xaggee jirtaa
dhalinyaradaasi inta badan si toos ah iyo si dadban si sharci ah iyo si aan sharci ahayn waxay ugu nool yihiin qoriga aakaha noloshoodu waxay saaran tahay qorigaas aakaha si sharciyeysan ay u saaran tahay waa military waa booliis waa nabad sugid waa ciidan asluub waa sharciyeysan yahay si sharci u saaran tahay company X la yiraahdo oo dawladda Soomaaliya ay sharciyad siisay oo amniga ka shaqeeyo oo security ah u shaqeeya oo waxa uu ilaaliyaa meesha taagan qoriyo haysta hajiraano kuwaas oo dhan dawlad goboleedyada hajiraano dibadda hajiraano maamulka dawladda dhexe joogan waa sidaas kuwaas qoroga ay ku nool yihiin laakiin waa sharciyeysan yahay dawladda Soomaaliya waa hay'adda dalkan waxa ka jira ee ugu shaqaaleyn badan dadka ugu badan dalkan waxay u shaqeeyaan dawladda laakiin haddana nisbadaas iyo nisba u dhow dawladdu ma shaqaaleyn karto boqolaal milyan ay gaarayeen dadka noocaas ee dawladdu wada shaqaaleyn karto intii dawladdu shaqaaleysay intii maxaan ku raadin ganacsatada shirkadaha private-ka hay'adahan dawladda lukulo sharciyad ka helay ay shaqaaleeyeen lama raba intii kala xagee jirtaa انت كل حاجه جرتا شباب وشقيا قاركوت شباب وشقيا قاركيس بش اخر كذا شباب او محوا $50 اما $70 اما $100 وسيا قورغي كنول يا هدنا نولوشيس كي مش او جوغ شباب انو كجير اما با ضميركيس يا ضميريس يسين ويد شباب انو ادو حق جيرا برعد بدايدو ادو برعد بدأت آديد هذانا محيطها وقرق كل نورا قرق عكا كل نورا كي دمير كيس سيوا إنه برعد بدأت آدو أنت آدي أنتو كله جاي إثيوبيا ودردري السودان وسي دردري ليبيا أو قرح مدافع الإسلام دعيو دحمري بدأ ميديتراني كفتة كويري شان سد حلبة ديسرت لما دقان كوسيد متى لبادي كان بدأ ميديتراني كدون تقول قرقة تقول هل كي قد بين لامبيدوس وتلي in badan oo kuwaas ka midar meesha sii jira waxa maanta aan marka u baahanahay waxay tahay duruufaha sidaas ah oo dalkeena dhalinyaradeen ay ku sugan tahay hadaanan daaweynin shabaab kuma layn karno inaan soo dilno inaan soo xirxirno waxaan ku layn karnaa dhalinyarada aadis inaan ka celino dhalinyarada shabaab u dagaalanto dhanna caqiidada shabaab ma wada aaminsana caqiidada shabaab uu aaminsan yahay ee isqarxinta ma aaminsana kuwa amiirada iyo amniyaadka ah iyo kuwa isqaraxa loo soo diraa aaminsana kuwa dagaalamo oo ciidamada ah oo meelaha ku duulay ma aaminsana caqiidada intooda badan waxa ku kalifay duruuftaas gaarka ah waxaan raa marka wiilkaas iyo gabadhaas saas ah inaan idin sheego marka maxaa ku kalifayo hadda ka horna waa ka dhawaaji wiilkii gabadhii 5 sano jirtay ama jiray 1990 maanta 30 sano jira 5 sano waa da'da iskoolka lagu aado waa maanta 30 sano jira ama ay jirtaa gabadhaas waxay u badan yahay wiilkaas ama gabadhaas inuu xaas yahay oo caruur uu leeyahay wiilkiis iskool ma tagin meel xirfad lagu barta ma tagin meel maxaan ku raay fursad kale ma haysto baadiyo tuulo ku taalo ku nool yahay maxaa diiday marka hadii xaqqa oo maxaa ku dhacay ilmaha galaas caana uma gada kartid miyaha soo bax bish aakhirkeeda $100 soo tuuraysa maxaa hooyada aabba maxaaskaaga soo bax shabaab u aad war maxaa ku dhacay masaana tahay soo bax bisha dambe guriga yarka carishka ama aqalkan hooriga aad degan tahay boorso $100 ku jirta soo dhaxdhigaysa ay baabilkii kale London joog fiirim sawiradood cidda muxuu ahaay xoga yar iso waxayda badan waa soconayna waa tacaburayna waa maxaynina dhalinyarada duruuftaas ku sugnaa dadka noocaas ah ka faa'iido kuwa dhahayo musawirada tusay waa kuwa baxaya ma waa kuwa dalaaliin oo beledkan joogo ka ganacsado oo saas nool wiilkaas inuu deserti ku dhinta ama gabadhaasi ay badda ku dhimata ka ganacsanaya waa dadku markay nuglaadaan qofku markuu nuglaado immunity-giisa oo hoos u dhaco cudur kasta ku dhaca dadkeenu markay nuglaadeen oo siyaasadda xaggeeda ay ka nuglaadeen cudur kasta iyo burcad kasta iyo tuug kasta yaan u nuglaanay oo aan waxaynayna duruufta maanta dhalinyaradeen ay ku sugan tahay waa saas sida kaliya ee marka mushkiladaas maxaa xal u ah mushkiladaas waxa xal u ah inaan
dowladnimo inaan keeno dalka inaan amni ku soo celino fursado shaqada inaan abuuro fursadaha shaqada marka dhibka kale leeyihiin maanta hoteelada tagtaan supermarketyada tagtaan meelaha qaarkood yarka warshadaha yarka ka jiraan tagtaan yaa ka shaqeeyo hoteelada yaa ka shaqeeyo managers yaa ka ah cook yaa ka ah kushinka ku jiro meelaha qaarkood yaa muxuu ka adeega waiter yaa ka gabriel oo raashinka ku keen muga fadhiisatay dad ajnabi ah maxaa yeelay ninkan ganacsatada ganacsigiisa inuu qurxoonaadu raa Soomaali shaqada u qaban karo waay dadkeena maanta hadaan shaqo abuurno dhaano wada 1 kilomitir ah dhismaheeda la bilaabay shaqaalaha yimaado annay shaqeyn karin shaqada dhamaanteed xoog kuma salaysan iyo bulkeetigan qaada inta dhiga dhagaxan qaad iyo muxuu ahaa dambiishan muxuu ahaa loorkan xamaad kuma salaysan aqoon korontadan microphone-kan saacadna hadda iga fariisto telefoonkaada mobilka haduu fariisto birtan in lagu alxam hadaarjid podiumkan in loo sameeyo oo maxaan ku leeyahay alwaax looga sameeyo dhammaan aqoon u baahanta xirfad u baahanta dadkeena xirfad ma laha adduunyaduna waxyaabaha inoo qaban kartay kamid tahay laakiin maxaan leeyahay hadda meesha ma imaan karno amniyan ka baqaynaa sayana amni darra ka baqaynaa sayana arinta amnigana waxay u baahan tahay waxyaabihii aan maanta oo dhan aan ku celcelinayay oo aan ka hadlayay mar kale waxaan rabaa in aan muxuu ahaay aad iyo aad ugu mahad celiyo baarlamaanka federaalka ee sharafta leh ee fursadaas inaan intaan idin soo hor istaagay idin waxeeyo idin la wadaago xaaladda guud iyo masawirka guud ee dalka aan idin la wadaago dalkeenu yaanan fulaga iyo kan Soomaali nacaybka qaba kan dawlad nacaybka qaba kan dawladda ka cabsanayo kan nabadda ka cabsanayo waxa uu noo sheegayaa sax ma ah waa la hoogay waa la dhacay waa la balanbalay intay karbooday xaggay ka soo dhacday wax ka jira ma jiraan wax badan oo u baahanahay ummadeen u baahantahay annaguna inaan aragnaa u baahanahay oo ah maxasan kii samay ah waa naga maqayin ma dafireen inaan 100% perfect sax aan nahayna kuma doodayno laakiin inaan horumar sameeyo waayna oo aan soconno oo aan sii soconno ku doodayna waana sameeynaa dhaqaalaha aad soo gaarto dad badan inay ka cabanayaan magaalada beesada ku yaraatay dhaqaalihii hoos u dhacay kan waxism harba inaan idin sheego 20 iyo dhowr sano waxaan ku soo noolayn dhaqaalaheenu ma qaabaysnayn ma habaysnayn nidaam iyo maxaan ku raadayay wax la garanay kuma salaysnayn aan keen isbedel aan keenan dhahna marka oo wixii aan nidaamino shuruuc aan u yeelno hay'ada aan u yeelno wixii marka xoogaa way adkaanayaan waxyaalo badan oo cilada ah way soo baxayaan meelo badan muxuu ahaa sida wax loo heli jiray aan looga helin ama dadkii heli jiray aan helayna dadka duwan ay helayaan waxaas marka keenayo laakiin dhibaato ma jirto guud ahaan dadka dalka dhaqaalihiisu horay u socdaa amni darrada dhaqaale darrada in waa iswa guud laakiin waxyaabihii aasaaska aan u lahayn sana 2 sano 3 sano ka hor maalintan imaanayna ee maanta mooska Soomaaliya laga dhoofiyaa tir ahaan waa kala badan yahay xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyaa tir ahaan waa kala badan yihiin sisinta iyo khayraadka kale ee Soomaaliya laga dhoofiyaana way kala badan yihiin waxa gudaha dalka ka sameysmayo oo soo noqonaya waa badan yihiin laakiin wax badan oo dhaqaalaheena isbedel degdeg ku sameey lahaa way naga maqan yihiin 2014 2015 tirkoobkeedii wili lama soo saarin 2014 5 milyan oo neef ayaa Soomaaliya laga dhoofiyay xoolo nool dib badan ku qabnaa xoolaha nool wadidooda hayntooda dhiigga qaadkan waa jiran yahay markabka dhan hal celiyo dib badan loo qaba sida si ugu maslaxad badan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka maxuu noqolaa dhaqaalaha ugu badan looga helaa 5 milyan inta la gowraco oo la bireeyo hilibkooda la qaboojiyo aan dirno oo hilib asoo aan dirno meeqa qofooda shaqo ka helayso warshadahaas 5 milyan oo maqaar oo soo baxdo oo aan warshada inta u sameeyno aan habayno oo aan ama maqaar asoo iib geysano ama asoo kabo iyo suul iyo boorso iyo maxaan ku iraahdaa aan adduunyada u iib geysano raafka xoolaha iyo lafta iyo wax inaan muxuu ahay galuusada badhamadan iyo waxaan oo dhan intaan sameyn adduunyada Ilaahay inaan u dirsan waxaas maanta Soomaaliya duruufo ay ku jirtahay dhaqaalana waa u baahan yihiin aqoonna waa u baahan yihiin labadiba waa naga maqan yihiin laakiin dhaqaalaha aqoonta waxaan heli karnay kamid yihiin
حالي هبار دمانتي سنة وحكسو أورورا يا دمو دعاء دمانتي ندورو حاجة دي ندورو حكسو أورورا يسا سياسة دا أنتوسينو سياسة دا أنتوسينو ونكوهشينو ونسلا قرانو ووحي ما أنت أنو سوف تقلع هين أنك دول قادنو وأنك قمويون ورؤوس عنو وحي نو سوف تقلع أنسا ميسانو وحكا لو دان وانو هيدقلين دقالة وانو كعا أمني وانو سقبا وحان لينو دان وهيدينا مركالي وحان سيقارة وقسو جيدين يا ورالها أقالك بارلمانك فدرالك الصومالي دولة دي سدة دولة دوار dhaqan kuna inta badan lama barto iskool laga barto inta badan ku arkidu ku yimaada in la arko iyo ku daysi lagu daysido ku yimaada mid xiirxiiran hadii telefishinka laga arko dada ibris xiirxiira waa lagu daysana mid maxaa ku raadin sarwaalka muxuu ahay gaabsaday hadii la arko kuwa kaloon wixii loo gaabsaday xataa aan shaqo kuleeyna la gaabsanay dhaqan noqonay maalinta dambe dhaqanka dawladnimaduna kaas uu kamid yahay dhaqan ay u baahan tahay dhaqankii inaan مثال inaan u noqono role model muunad lagu daysado oo la eego oo fiicnaanta looga daysado inaan noqono waa maxay waxa ugu horeeyo qawaaniinta u baahanahay inaan dejino ku dhaqankeedana aan hor kacno qofka ku su'aal gelinaya ee carqaladeynaya aan dhaan ka joog saana loogu dhaqma oo midda aan sheegay hore askariga si fiican u la hadal qofkii askariga si fiican u la hadlay askariga la sidiisa xishoonay isbedelayo mas'uuliyad dareemayo ixtiraam dareemayo hore askariga saana u la hadlana mid askari ku qaylinaya marka tira hore askariga saana u la hadlay si fiican u la hadal askariga marka tiraad oo maxay adiga aniga xildhibaanan ahay si fiican u la hadal hore askariga hadda tiraad askariguna muxuu ahay waa isbedelaya kaasna waa isbedelaya marka aan noqono kuwa dawladnimada ee dhaqanka dawladnimada model u noqdo waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo arintii oo gudoomiyaha baarlamaanka soo jeediyay diyaaran idin ahay cawo iyo casar markii baarlamaanka dhammaantiis guddigiisa joogtada ah xubno baarlamaanka ka tirsan oo isla socdaay ay ii baahdaan diyaaran u ahay meel kasta iigu baahdaan inaan ugu tagaan diyaar u ah ama iigu yimaadaan aad iyo aadaan taas u cadaynaa gudoomiye waqtiga adiga un baa noo soo qaban doono waqtiga aad noo soo qabatana aniga waa la helayaa haddii alla yiraahdo waana hadlaynaa waxaanan ka hadlaynaa un dabcan maslaxadda caamka ah dabcan maslaxad gaara dhaqan nooma ahayno awalna kama hadli jirin haddana kama hadli doono aad iyo aadaan mar kale idinku mahad celinayaa waana idin bogaadinayaa runtii waa idin bogaadinayaa hawsha aad qabateen ee aad u dhabar adeegteen duruufaha adag oo aad ku dulqaadateen oo aad ku adkaysateen shacabka Soomaaliyeedna amaano idinku haya waana ku amaanintiin wixii khaladaad oo naga dhacana waa saxayna hadii la yiraahdo midii aan kor soo sheegi karno kor soo sheegayna wixii aan hoos soo sheegi karno soo sheegayna laakiin soo sheegayna hadii la yiraahdo aad u maasantiin mar kale 100% wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maasantiin kulanka aan caadigeena saddexaad waa inoo xiran yahay Britano xildhibaano Brito waa jira shirkii